ku qayb qaadashada waliba tahabka una holgalana waanu isticmaalana awoodayna markii ay koo taaladu degdeg waliba yaraysay awooda dadkii iyo leeyin intii ku qayb galan go'aamada saameynta kale nololiyo laakiin nolol ad walba talaan ka lahayna arrimo xiriirka ama saameynta kale nolola ma ashaleed intii tirta waliya leh sharafta laakiin waliba sidoo kale yaraysay mirin ku saarasay iska tiirsanaanta iyo sidoo kale kalsoonida bulshada dhatii ee bulshooyinka kiinantada ama bogtaale iyo iyinhaan safeylan kasow baahidi iyo qaban CCCM-na waliba iyo mas-uul ku eta hubinta iyo intii iyo idkiiyo leeyin ku muuqda dhammaan qaybo iyo jawaabti iyo weliba falcelintii oo ka eedan arrimo bani-aadnimada canraabta gabroy dadka naafada ee sidoo kale kooxaha kale khatartan ka jara intiiyo safeylinig matelna qaab ilaaliyo badqabsho ammaan nabadiyo yeelna ku qaybgeliya iyo la adeegsado qalab iyo sidoo kale habab cusub xasuusanow ku qayb qaadashadu waa xuquuq aadan oo aasaasiya.